السلام عليكم. وان هو انا دي لسه جيسين ابديت كيو قدام بي شركه دو امباسيف ان ولي با برامج كيو امباسيف 360 مالك اربع عدا اريم فاميل بس كير مشغولي سيس تردد حد اي اربع ان شاء الله تعالى ان يد لو ذا السو دو هذا سيدي عاده انه هيد با مركي فيديو كون سو غار وحكا عبد سنه ان شاء الله تعالى ان يد لو ذاك تولا له الصوماليه شركه دكتور سنا امباسيف جروب ديدي بين الله تعالى سي اي ايغان ابديتو حاضر بين الله تعالى برامج كومباسيف 360 وحكا سو قيب قلي سي او قلنا عاش مفارح مالك اربع عدا وحانا كلا سو قيب قلي اللي قد الرب البضن ورنتي ادي ادو فرب بضن طبعا وكدونا برامج كومباسيف 360 نورمالي وحو اهان جري صدح ذن كريس يا مارتي ايو ريد لكن وحا مارت ايو نورمالي سي او قلنا عاش مفارح ونوسو عسومو لكن ما لنتلو دو كدوانا سيدي وابن الرد يهوري اون قبسن جرني او مارت اللي رد فرح بدن لوسو عسومي جري ايو اها الا نوري توقف باشاش دا تيمد رونتي انكوريجمنتي ايو ما ارت برامش عجيب اها ان وحا حسد مدنا رونتي هادا لدو دا ماركي سي او قلنا عاش لغا صوت تغو ان مايكل ويليامز ايو ريد ريدفورد ايان ادي ات رونتي ولاد عاي een warkooda waana dad badan wax badan runtii ambassador ku og oo waa dadkii lagu soo bilaabay waliba sida Michael Williams oo kale waa dadkii shirkada maalintii la soo aasaasay albaabadii ugu horeeyay oo runtii aqoonyahana ah khibrad dheer iyo u leh barnaamijka een garaadka macmalka iyo tiknoolajiyada dhamaanba een Ashley ay isla soo shaqeynayeen ka hor ambassador ee horob isku yaqaaneen een runtii si uu gana ash mufarax dan soo noqdo waxa uu nala wadaagay oo ugu muhiimsan waxay ahayd in migration key een ambassador wali uu socdo een maalmahan nagu soo foodlana wuxuu yiri coming days ama coming maxala weeks macnaha wuxuu u badsanay coming days to yiri ayuu hadana wuxuu yiri een maalmaha soo socda intuu yiri ayuu hadana weegaga soo socda ku xijiyay sababtana isku waqti dheereysanaya wuxuu is leeyahay hadii maalmaha atrchiniisan ay ku suuroobi weeyso in maxaa la yiraahdaa in update-ka ama migration kuna ku dhamaan karo ay weegaga ku daray in carabkiisa si uu uma aragto inoga qonugu qanciyo maxaa la yiraahdaa in hadii maalmaha wax ku qabsoomi waayaan weegaga marka xiir maalmaha soo socda ama weegaga soo socda waxaad maqli doontaan war farxad leh ee markaas soo qaata popcorn kiin popcorn waxa la dhahaa qof markuu filin وروح بدن داوانا يو إن باشان يري دان جدا إهي مار دقير وحان يري مار تلدو أو بوب كوين كلي راه دا أما مارك تي أنا قول عنو أيور فرق سقات معنو حويا إن سو ديار قروبا وأدين كو ديار نقضا رنتي إن هذا الكاس مركز سي يرا فلم قيسو رنتي وح بدن بوسي لحق لاي آد بوسي مارك تي فافاهي وحونا يري een macnaha wax gold is coming macnaha wixii malaysanayseen wax ka weyn ayaa soo socda een dabcan aad buu farxsanaa oo markii body language-kiisa la fiiriyo uu ka farxad badnaa maalmihii hore maalmihii weyd oo soo galay wax yar disappointed buu ahaa een process-ka ku dheeraaday maybe caqabado kale oo iska jira laakiin aad buu maalinkii dood u farxsanaa oo wax weyn niyadiisa u dhisnayd oo uu maharto uu ahaa shakhsi markaas aad dareemaysa ashkii hore oo aad taqaanay inuu yahay oo faraxsan oo excited ah ee liidrada dhanna dabcan marka liidris la yahay een kulamo gooni ah oo la wada qaataa jira dabcan si ooga si gooni wada xiriiraan baa jirta akhbaar badan bay og yihiin waxaad dareemaysa excitement-igooda iyo farxadooda wax weyn inay jiraan dhaqdhaqaaqooda ama hadalladooda ayaad waxaad ka dareemaysaa een wax excited ah ama farxad leh inay soo socdaan ee migration-ka uu dhow yahay dabcan shirkada een shirkad kasta oo wax bilaabaysa waxaa qasab ah inay caqabado hesho waxaa qasab ah inay maaragtay een hiccups leedahay waxyaalo yar yar oo wada iska furan oo ma jirto inta la soo maro guul wada guuleed oo iska furan oo ma jirto inta la soo maro iyada oo ma aragtay aadan waxba ku haleelin oo wax dhib aadan arkin aad ku guuleysato horana ma aragta aad ka gaarta hadafkaaga marka waxa guarantee ah in migration-ka ha noqoto caqabado kale oo iska jira ha noqoto qasab waxa ah in ambassador culays uu jiray laakiin waxaad ka dareemaysaa maalintii dhaweyd culaysidii inay soo idlaanayaan
ووركيسينا أما آش كيسي هوري آد ريميسي آد إي آد نو أوفرح سنة مركا كمين ديس أما مال ما هسو صعودة وحان رجي سنة نا دمان تايا ورفض حد لي إيا ديار قرو دمان لي رضا هذا اللدو دوحا كم موقضي إيا ديار قروبة ديار قروبة ديار قروبة مركا بإن الله تعالى وحان رجينا يا دمان تايا إنا استان بي أهانو إن ووالا لها كترسن شركة دو أمباسيفي إيه مال ما هسو صعودة إيا أسبوعي لسو صعودة isbeddel ka ka imaan doona on passive inaan wada diyaar garowno waxa kale oo lagama marmaan ah inaan ku xusuusiyo in waxa jira marka aad guuleysanayso waxa qasab ah ama saansanta ama in ma arti guulaha inaad guuleysanayso aad ka dareemaysa waxa weeyaan inaad caqabado hesho marka aad aragto wax ka hor imaanaya wax caqabad ah kaliya ma aha on passive nolosha badhamaantid daaf ee dhinacyadeeda kala duwan marka aad guuleysanayso waxaad ku taqaanaa in aad caqabad badan ka soo horbaxdo ka soo qaad een waxa dareemi kartaa oo sample ah runtii hadaa tahay dadka raba inay wax akhriyaan oo kale oo sideedo kale aan hore wuxuu akhrin jirin oo kale marka aad akhriska bilowdo waxaad arkaysaa in madaxu ku xanuunayo in aad dibsanayso in hurdo badan ku qabanayso in aad ma aragtay in gabigaagu aad si kala noqonayso in waxaad arkaysaa marka aad akhriso dadka in qoraalada ama buugaagta qora ee qaabkay akhriska ku sameeyeen marka aad akhriso qaar baa waxay ku leeyihiin waan matsagay marka laba saacadood buug akhriyay gabigaygu waan jiraday ee shutdown baan noqday oo maarta laba bilood baan gebigaygu wax akhrin waayey taas waxay ku tusaysaa guusha marka ay kuu soo dhowdahay waxaad ku dareemaysaa in aad xanuun badan madho inaad caqabado marto in aad marka taraantarooyinka la maro kama duwana on passive oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa niyadaada adiga inay hadda ku jirto lacag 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 niyadaada ka guuxayso maa la shaqeeyo maa lacag la helo maa maxaa la yiraahdaa runtii kulankaas waxaad ka dareemaysay oo dhammaanteena ay tahay inaan ku wada baraarugno lacagtu waxay timaadaa marka riyadaadu ay rumowdo kadib aash riyadii uu soo bilaabay 2018-kii marka uu dhabeeyo oo waxa weeyaan shirkadan weyn uu dhisay ay miro dhasho oo waxa weeyaan riyadii ama dreamkaas uu dhaboobo markaas ayaad oran kartaa ka fikiri kartaa lacag marka dhammaanna waxaad moodaa dadka soomaalida ah marba hadday lacag waayaan ama ay wiigaasba jeebkooda wax ku soo dhici waayaan in ay degdegsanayaan safarka on passive ay degdegsanayaan ay leeyihiin maxaa barnaamijkii ku dhacay nafisooy ee qaar bacay isu qorayaan on passive ma hawaday ka baxday wax hawada ka baxay ma jiraan shirkadan goolka laga leeyahay waa humanity waa bini aadannimo waa dhisid waa maxaa lira waa business sidii hore oo wuxu dhisnaan jireen ama garacsi ahaan jiray aan ahayn way ka duwan tahay on passive kuwii hore oon garanaynay kuwii hore oon garanaynay waxay ahayd maalmo ku qaadqaado kadibna iska tag sidii kuwii hore aan ku soo khasaarnay oo kale laakiin on passive way ka duwan tahay hadafkuna ma aha maalinta waxaan mar walba kusoo celceliyaa hadafka on passive maahan dhaqsaba hamaha ka buuxso hogaan adag bay rabtaa hayaan adag bay rabtaa hogaan adag bay rabtaa hayaan macnaha baa la gelayaa iyo hogaan adagna way u baahantaa sidaas daraaddeed walaalayaal sidoo kaleto in ma aragto loo dulqaato on passive beeshin aad yeelato deganaan aad yeelato ishaaduna ay furnaato maalinka wax saa u bilowdaan ama barnaamijkan uu hididiilo galo ayaad noqon doontaa dadka ay qorto taariikhdu mar walbaba dadka soomaalida waliba dadka founderska waxaan ku dhiirigelinayaa noqo qof ka mid noqda dadka ay historiga on passive buuggeeda gala marka dadka ay buugta on passive lagu qoro ka mid noqo hadaaba tahay qof founder ah oo shirkada on passive ka tirsan runtii buugtaas way ku qoreysaa few peopleka ama nagacyadii maxaale 1.4 million ayaa on passive founding members ka noqotay dad badan oo dabcan way dhaceen oo siyaalo kala duwan kuwa negative ku bacay kuwa maxaa la yiraahdaa aan baraakoonkoodii active garaysan siday rabaanbaha ku dhacaan laakiin intay yar ee akuumadooda active garaysatay oo maxaa la yiraa reseller ha noqdaan founder ha noqdaan aaminay shirkada u dulqaatay maalmaha adag waxaan hubaa in dhammaantood magacooda uu buugga on passive lagu xusi doono marka in aad lacag yar iyo maalmo ka walwasho waxaa kaaga muhiimsan legasiga on passive ka mid noqoshadeeda iyo buuggaas xusuus qorka ah oo ku qori doona inaad u dulqaadato
adduunka wax ka fakara lacag marka hore ma jirto. Qof walba riyada iyo waxa ka dhex guuxaya ayuu isku dayaa marka hore inuu dhabeeyo. Aashna waxa uu dhabaynayaa waa riyadii uu 2018 soo bilaabay, annagana uu noo keenay dhowr sano ka hor. Amina soo gaarta dadka Soomaalida ugu badan waa dadka ugu dambeeyay. Markaad runtii dhegaysato qof wuxuu kuleeyahay Onbasif oo 2 bilood joogtay baan kusoo biiray, Onbasif oo waxa weeyaan 1 sano jirtay baan kusoo biiray, Onbasif oo ma aragtay 2019-18 bishaasan kusoo biiray. Haddana they are very very excited, waxay ogyihiin legacy-gan ay dhisayaan iyo waxa ay ka tagayaan ciribteeda dambe ayay ogyihiin. Oo waxa weeyaan dadka mideeda kaleeto dadkoo dad aqoon leh, dad ma aragtay maanta ku dulqaadan karaya ma aha. Oo Onbasif xitaa hadda shaki yar uga jiro, dee waa dad aqoonyahana, waa dhaqaatiir, waa looyaro, waa maxaa la yiraahdaa liirar badan waxaa ku jira, dee soo ahaan jiray army forces, maxaa la yiraahdaa dad aqoon badan leh, dad maxaa la yiraahdaa kasoo shaqeeya lowga iyo sharciga wadamada ay joogaan. Come on, caqligaagu ha ku siiyo ama si wanaagsan u far. Waxaa jira dad maxaa la yiraahdaa ITS sida hadda Colin Manner oo kale, Rob maxaa la yiraahdaa, Oliver, waa dad dhammaantood walaalaha ee la yiraahdo Techbro, waa niman aqoonyahana 20 sano khibrad, 15-25 years IT ka shaqeynayay oo shirkado waaweyn u wada shaqeeyay oo dhammaantood garanaya waxa ash soo wado, fahamsan u dulqaadanaya, sugaya og waxa soo socda inaysan wax caadi ahayn. Markaad Colin Manner habeenkii dhowd hadlayo kale, waxaan ku faraxsan u taagan yahay inaan bon fursad u helay ambitionkan Onbasif inaan qof wax ka qaaday noqdo oo taariikhdu xusto. Waa dareemaysaa how excited dadka aqoonta u leh IT-ga. Marka qof kasta oo aqoon u leh maxaa la yiraahdaa in IT-ga iyo garaadka macmilka ah iyo maxaa adduunku maanta meesha u socdo iyo maxaa la traffic-ga maanta garaadka macmilka ama AI-ga loo isticmaalayo iyo technology-ga, runtii aad bay excited ugu yihiin. Hadda Michael Williams oo kale waa nin business haysta, waa ganacsade shirkad weyn haysta, maxaa la yiraahdaa kasoo shaqeynayay maalood, wuxuu ka sheekeynayay taariikhda ma aragtay shirkadiisa 2019-94 soo bilaabay, kadib soo daala dhacay, mar wax kasii noqdeen, kadib maantana waa ganacsade weyn oo weliba teknolojiyada, waa entrepreneur, waa dadka ku shaqeysta internetka oo shirkad weyn leh oo asaga shaqaale intaasoo qof ay u tahay. Ma kula tahay in uu ku mashquuli lahaa oo energigiisa iyo waqtigiisa iyo timekiisa iyo maxaalira waxqabadkiisa dhan uu Onbasif gelin lahaa hadduunan fishin ganacsigiisa ka weyn ama shirkadiisa fishin ka weyn hadduuna meesha ka arkeyn, miyuu waqtiga iska dhumin lahaa? Wallahi maya. Marka caqligeena aan furno, maskaxdeena aan furno, Soomaaliyey maxaalira dadka ka tirsan shirkadaanow, deganaan iyo xasilooni u muuji, Onbasif way soo socotaa, I promise you. Maanta iga qorwaan hubaa maalin maalmaha ka mid ah videogan inaan dib u soo sheergareyn doonto gruubadooda, oran doonto Nafisa maalinka hadalkay lahayd waa kan, waan hubaa, because waxaan u jeedaa riyo aan muddo raadinaynay meeshaan ka rumayn lahayn in ay Onbasif tahay. Runtii riyo aniga iga dhex guuxda, waana ka seexanin. Waxaan ogahay dadka aan doonayo inaan caawiyo mustaqbalka, meesha aan ka rumayn kari lahaa inay tahay only Onbasif. Why? Because waxaan u jeedaa riyada aan doonayo, dadka aan doonayo inaan shaqo abuurka u sameeyo, dadka aan doonayo, mar walba waan sheegaa aniga, dadka aan target garaynayo, keliya waxaan ku gaari karaa shaqo aniga oo hooyaday ah, familkaygii haysta, gurigaygii jooga, shaqo aan dad wax ugu qaban karo, aniga oon ka dhex bixin reerkaygii, oon ka soconin, oon banaanka uga bixin familkaygii iyo qoyskaygii. Keliya waxaanan aaminsanahay traffic-gaas maanta iyo waxa riyada aan ugu jeedo Onbasif in aan ka rumayn karayo biidni lahi tacaala. Horna riyadaas weligi waan u qabay Onbasif ka hor, wayna igu jiri doontaa inta aan noolahay, laakiin dulqaadkeeda iyo sabarkeeda waa inaan la nimaadnaa. Mideeda kale, wax kasta oo salka ugu dambeeya aad gaarto waad ku guuleysaysaa, walow aad fail ku noqoto ama aad ku dhacdo, markaasba garantii waxaa ah
qofka albaabka uu garaaco ilaa laga furo sugaahi inuu noqonayo qofka guuleysta. Marka waxaa noo wada rajeynayaa dhammaanta albaabka Ombasi waynu wada garaacnay, waan wada galnay shirkadaana, waan ka mid noqonay inaan u yeelano dulqaadka iyo sabar. Waxaa kusoo gebagabeynayaa biidni illaahi tacaala, maadaama aan maantay joogno meeshii ugu dambeysa ama final result aan joogno, in aan dhammaantay dulqaadka badino, sugitaanka badino, xasilooni aan yeelano. War dadka soomaalida waxaa u malaysaa subxaanallah, macnaha mesajyada kusoo gaaraya ee qoraalada gruubada la isdhaafsaday, markaad aragto waxaad isleedahay dadkaani muddadan weligood lacag aragba, malaayiin bay dadka soo marta ka khasaarta, maxale ay ku guuleystaan. aan isku wada dayna dhammaanteen meesha Ombasi, shirkada Ombasi la yiraahdo, waxa kaa galay ugu badan waa lacagdita yar ood ku active garaysatay oo connecti isku dar, sababto a founderski dadkii hore waxay ku noqdeen xibinta, dib baa loogu soo celiyay. waxa inkaaga jira waa lacagta yar oo uu connecta aad ku active garaysato aad iyo aadka u yar markii loo fiiriyo maanta ganacsi aad bilaabayso. $200 baa ugu badan qofka Ombasi ku noqday maxaa la yiraahdaa founding memberkii iyo macala seelkii koowaad ay sameeyeen oo maratay connect isku dar, waa waxa kaa maqan waxa ugu badnaan $240. marka inaad u yeelo $240 oo legacy company aad uga qayb gashay, magacaaga lagu qori doona maxaliga buuga xusus qorka Ombasi, ma aha wax aad maanta wax weyn ka dhigtood calaa casho ood shirkadii xagee ka baxday ee OES-kii weli ma soo noqon blablablabla. aad stress isugu furta, just chill up, noloshaada wado, qoyskaaga howlahaaga wado, Ombasi la isha ku hay. coming days waan hubaa wax ka duwan maanta mid sida aad dareemeysa inaad dareemi doonta, ama coming weeks ba dheh maalmaha soo socda ama wiigaga soo socdo, in sida aad dareemeysa maanta ama sida aad u fakarayso si ka duwan inaad u fakari doonto ayaan aaminsanahay. waxaynoo rajeynayaa guul, horumar, maxaa la yiraa, iyo in aan ka wada faa'iidaysano Ombasi. guul iyo gobonnimo waxaan leeyahay. waa la doogsane, yaa la dacaroon, walaashi nafsaabta doon. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.